ma qabna deyr, ma qabna muqsul, ma qabna biyo. Deegaano xiga galbeedka iyo waqooyiga magaalada Baladweyne ayaa xilligan dadkii deganaa ay isaga barakaceen kadib abaaro baahsan oo halkaasi laga soo sheegay maalmihii ugu dambeeyey. Duleedka magaalada Baladweyne ee xarunta maamulka gobolka Hiiraan ayaa lagu soo dhaweeyey shacab kor u dhaafaya boqolaal ruux oo ka mid ah dadkii deganaa deegaanada aan kor ku soo xusay. Haa, biyana la siiya, iskoolana la siiya, walkastiiba nanoo ballanqaas. Maamulka gobolka oo kaashanaya ka magaalada ayaa dib u dejin u sameeyey dadkaasi, iyadoona kormeer ay ugu tageen gudoomiyaha magaalada Baladweyne iyo ku-xogeenkiisa amniga iyo siyaasadda oo u kuurgalay xaaladda iyo xaqiiqda shacabka ay wajahayaan. Qaxootiyaha gobolka Hiiraan ka dhisan waan ka duwanahay annaga. Waxaan ugu duwanahay waan ka dambeynay abaarihii dadkii soo barakacay, ka yimid Baydhabo, ka yimid Ceel Bardo, ka yimid Shabeellada, maxaas ahay ee ku yaalla isheeg Qalaafi iyo agagaarkiisa ka yimid, reer Miy iyo reer Magaalba inta isku darsan, baahida jirto ayagu soo wada barakaceen, dad xooliyaha ka dhammaaday, dadna beeraley ahayna beeriyaha aad islahay ku run yahay anyax iyo biila'aan iyo rafaad iyo ugu soo barakaceen. Qaxootiga nagaar weynaa degana Baydhabo iyo Maykokooye Bokool, baahi badan fara badan aa taal, iyadagoo kalanka baahiy aruura wadan, dad wuwiina wadan, waayeela wadan, biyla'aan baadla'aan yaana qabat. Ilaahay waan ka rajaynaynaa dowlad iyo dadweyne iyo hay-adaha samafalka nin gargaar, saasaa ka rajayaan. Gudoomiyaha Baladweyne ayaa sheegay in dhibaato xooggan ay haysato shacabka magaalada ka soo barakacay. Madaxweyne, meeshaan maxaa ahay dhibaato ka jirto, dhibaato aan ku sinneyn ayaa ka jira. Marka insha allah dadkaas adaa xukumo, insha allah haddii ilaah yiraahdo bii iyo baada loo ba'ayaa, bii malahin baadna malahin. Webigii awal dadka isticmaali jireen webigani waa guri oo maarti wasaqdii baladka ka bixiysay iyo midii oo asagana waa bedelmay. Marka waxa la cabi kara ma aha, ceelashani waa isku gureen, laba fasalo isku xigtana waxba kama imaanin. Marka insha allahu waxaan kuu sheegaa dhibaatadaas inay jirto, waxyaalo badan oo aad maaragtay soo waxayseen insha allahu sidii loo rabayna looma bixinin. Oo maaragtay biyo ayaan dhow aad bixisay, biyo aad bixisayn waxba lagama arkin. Dad khaas ahaa maaragtay iska isticmaala insha allahu haddii ilaah yiraahdo. Marka madaxweyne waxaan kuu sheegaa meeshaan waa meel abaarteed. Abshir Cabdi, Abshir Isi, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.